waata soo boodee tiri naa walaal ninka maxaad isku tihiin bartii labadii gabdhood oo kootimaha isku dhegay aba markuu dagaalkoodu cuslaaday xal bay isla gaadheen gabadhii way wada sheekaysteen xidhiir bay samaysteen muddo kadib waxay go-aan ku gaadheen in ay isagiyo gabadhu isguursadaan way dhoofteen gobol ka mid a maraykanka ilaa cilmigiisa oo isla kii ay gabadhii hore joogtaya ayuunbay tagtay waxaa la yidhi reer jigjiga markaad la joogto sheekooyin lagama daalo lagamana caajiso mid kale maanta bal sidaay reer jigjiga sheekooyinka u tabiyaan ayay fursad noo tahay haddii aan ku bilowno sheekada koowaad dadka soomaalidu waa adiga arkay way iska xanuuna badan yihiin inta badanna waxay tagaan dhakhtarro marka nin baa waxa uu tegey dhakhtar buu tegey wacano wanaagsan daawadayaal meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka ku soo dhowaada barnaamijkeenna sheekooyinka z b a t v oo idinkaga imanaya magaalada jigjiga barnaamijka maanta waxaa ila daadihinayaa mustafa deeq oo ka mid a wareeyayaasha z b a t v ee magaalada jigjiga mustafe ku soo dhawow marka hore barnaamijka sheekooyinka z b a dhowahay aad iyo aad baad umahadsan tahay saamiya wana ku dhowahay barnaamijka kolley barnaamijka sheekooyinka waa barnaamij aan ugu talagalay in aynu ku madadaalino daawadayaasha c b a ku xidhan oo ay kaga yaraystaan siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee kale oy markaasi madadaalo ay ka dhigtaan mustafow waxaan ku bilaabayaa sheekadaada ee bal maanta daawadayaasha c b a sheekadeed ku madadaalin lahayd maxay noqon lahayd aad baad u mahadsan tahay saamiya marka koowaad daawadayaashana mar kale aad baan u wada salaamaya dhammaantood haddii aan ku bilowno sheekada koowaad dadka soomaalidu waa adiga arkay way iska xanuuna badan yihiin inta badanna waxay tagaan dhakhtarro marka nin baa waxa uu tegey dhakhtar buu tegey kabacdi dhakhtarkii markii uu tegey uu dhakhtarkii adigu la kulmay ayaa dhakhtarku marka sida caadada ah wuxuu markuu qofka la kulmo su-aaluu weydiiyaa su-aalihii baa la weydiiyey su-aalihii markii la weydiiyey xanuunkiisa bal uu dhakhtarku isku dayay inuu ogaado ayuu dhakhtarkii u ogaan kari waayey aduu dib buu ka gartay ninka xanuunka ahay markaasi wuxuu ku yidhi nio hebelow adi xanuunka ku hayaa waxa weeye waa cuqdud nafsi keliya xanuunkaaga waxaad xanuunkaaga waxaad daawada uhiina waxa weeye un keliya inaad iska dhaadhiciso inuuna xanuun dhanba ku hayn ninkii baa yidhi ma saasaa dhakhtar haawa saas bas waayo adaba iska soconaya ku salaamaya ninkiibaa markaa dhakhtarkii baa ku yidhi dee lacagta baadhitaanka iska bixin markaasuu ku yidhi adna waxaad iska dhaadhicisaa inaan ku siiye un lacagta daawada adna igu tiri xanuunka iska dhaadhici inuuna xanuunba ku hayn adna iska dhaadhici inaan lacagtii ku siiye marka taasina waxay tusaysaa dhakhtarada iyo dadka bulshada dhibaatooyinka ay dee soomaalidu iska tidhaahdo ama ay u geystaan oo maadaama uu baadhitaan lagu mariyo wixii ka soo baxa dee jawaabteeda waxaad u timideena lacagtii iska bixiso weeye dee markaasna jawaabteedu siiyo yidhi iska dhaadhicin adna inaan ku siiye sheekada koowaad taasay inoo noqonaysaa nin baa wuxuu ku noolaa kenya adigu wuxuu arkay gabadh qurux badan gabadhii way wada sheekaysteen xidhiir bay samaysteen muddo kadib waxay go-aan ku gaadheen in ay isagiyo gabadhu isguursadaan way isguursadeen sidii bay isku guursadeen kabacdi markii ay isguursadeen waxaa dhacday inay gabadhii usoo baxday maraykanka fiis maraykana way dhooftay gobol ka mida maraykankay tagtay ninkii halkiibuu sidii ahaa markaa waxay bilowday gabadhii inay bil walba lacag usoo dirto kharash markaa markii kharashkii loo soo dirayay aduu markuu haddana halkan joogay dee waa nin oo mid kale u arkay oo qurux badan tiina uu guursaday markuu haa muddo markuu waday tii ayaa waxaa dhacday isla sidii si lamida uu isguursadeen guur bay gaadheen gabadhii kalena waxa usoo baxay isna iyadana maraykanka usoo baxay way dhoofteen haa gobol ka mida maraykanka ilaa cilmigiisa oo isla kii ay gabadhii hore joogtaya ayuunbay tagtay markay halkii wada tegeen labadii gobolka ay labadooduba tegeen nasiib wanaag soomaalidaa ku yarayd hal xawaalad baa ku taalla wax laga soo wada diro soomaaliya marka wax loo soo diray halkaanbaa la tegi jiray ama dee wadamadan kale ee afrikaanka
انت بدن سومالیدونا آد به حال کامر که سرکان انت اسکو دگان بات نمیسلاب تل اسکل نه چایل اسکو قبض درتید سومالی یارید حال که کنار وحد عضای این مال مال ما کمی ده علبه دی کبدت برتری سوگ سوگلن وایس السلامین مسومالی بات و سومالی بات و بس وایس دوکه سیدی با اسکو برتن میز کاسی استاکتی است نمیز یادنا میز کاسی استاکتی کبدی هوره گرسده به حال که او حکم قشنگ مگ عنین که دلیاری نیو وقت سو بوده تی نه ول عنین که محیط سکتی حال کنه کبلو دو واحد تری دو عنین کیجی ورقت بیگش ها برتی لودی کبلو و کوتی ما اسکو دگی آب مرکو دگال کوز عسل آدای حل بیست لگارن و عقوان کو گارن این عنین که اوت شدام با كدي بواحد عدي ها كدي بواحد عدي إني سله شيئا قام واحد كوجارين إني إنك أتشذان وحاي صار صارين قام أه إني هالمر وضوعا فارح وبرتها متكم بده حفدا سله سك قيلة يلا صو عدي طب وحل جوري هالمر بس وضوعا اللينة وحل جوري معلنك سحل يوم قال هذا الدبرني يوحى قشاع قدرني وأنا فهمني وأنا كفرن تاعي مرکز دو مرکز با ما حفره. آه لباد چهار بیست دفیو ده، اون لبادی چهار با مرکز نصیب کیسه، لکن ده ایلهای سیدا سخته گی. این ای نکی ای لبادی کبرات کلمه، ای سیدا آدوق دنباین ها. و ده وحی که ورم سر رگ یا خیانت دو دیه دم عادو. رگ وایس کد معبدیه. ده لکن بال نصیب وحی شکش و حقیقت لبادو مرا لبادو باسی صعدا. لابد وایش کودن چوگه. دیو که هپونه دن آن کرانو. اینه کد عادو. اینه کد عادو. واو، اسبوع کیسه فی عایس احیم. متکش سما. ماشاءالله. سه ماه کش بسته. وام کش بتحیر مفرم. طبعاً دلار باد کش بان کرده، شنبه باد کش بان کرده، شنیه تون باد کش بان کرده، لباد تون باد کش بان کرده.